اللهم وفقنا لما تحب وترضى. مدحوينا جمهوريه الصومالي الان مدحده وزيرها iyo gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka madaxda wakaaladda biyaha madaxda gobolka maayirka caasimada gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha iyo madaxda kale ee badan ee halkan fadhida ee magacyadooda aan soo koobi karin madaxda caalamiga ah ee hay'adaha ka socota safiirka dalka Taiwan ee saaxiibka nahay maalintii kelmadda safiir aad baan u qaybay marka dhammaantiin madaxda dhaqanka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh xildhibaanada golayaasha ee wakiilada iyo inagala joogiya guurtida aad iyo aad baa runtii ay farxad weyn u tahay maanta munaasabadan aynu joogno munaasabad aad u qiimo badan oo aynu biyihii caasimadda maanta lagu xoojiyey oo upgrading loogu sameeyey oo sidaa cid walba u muuqata hanti aad iyo aad ballaadhan ay gashay oo dowladda hemjaaga lahaa iyo dowladdeenna iyo dadweynaheenna iyo shaqaalaheenba ay isugu tageen annagu wasaarad ahaan iyo wakaalad ahaan ba haddaan unay bahda biyaha annagu farxad aad iyo aad iyo aad u dheeraada baan maanta faraxsannahay wakaaladda biyaha guud ahaan ee Hargeysana waa si gaar aan ugu hambalyeynayaa sharafta iyo quruxda iyo dhulkaan soo maray wada cusub maaha oo qudhaaya lacag gashay waxaa galay maskax waxaa galay tacab dad waxaa galay shaqaale dadkii aynu soo dhaafnay ee halkaa wada marayay shaqaalaha ahaa ee habeen iyo maalin waxaa laga yaabaa inagoo iska horudnay inay usoo jeedeen weliba meelaha biyaha laga waraabiyo waxaa laga yaabaa in saddexda habeennimi dad heegan ku jiraan sida ciidamada nabadgelyada oo kale ay yihiin oo biyihi usoo jeedaan marka tacabkaa weyne galay adyadna ugu hambalyeynaynaa waxaan si gaar ah ugu sii hambalyeynaynaa ciidamada militariga dalka oo madaxweynuhuna dee taliyaha guud ee militariga yahay militarigu crisis iyo dhibaatooyinka way ka qayb qaataan ama ciidamada oo dhamiba haddii mashtiga ka dhacaan way u gurmadaan gurmadka ugu weyn ay geysteen buurihii loo taagi waayey inay boqolaha aqoon miinaan ku qarxiyeen oo aqoon iyo cilmi ba isticmaaleen iyo hantidii iyo qalabkii dowladdu haysatay iyaguna waa shaqo weynoo la qabtay waxa iyana ka mid ah in dib marka la doonayo inta areada meel lagu qarxiyo waxaa laga yaabaa in 20 cisho laga raro dadka areada dhan sida khasaara u dhicin oo ummaddii oo dhan dee laga wada fogeeyo marka shaqooyin culus baa la qabtay gunaanadkeediina waxay noqotay farxadda iyo quruxda maanta aynu isugu wada nimi dhammaanteen sharaf inoo wada ah saddex lix kun oo mitirkiyo mid biyood iminkana maalin inoo sheegay inay Hargeysa gaari jireen sideed iyo toban kun ay gaareen waarsaa wartaan waa saddex laab lix kun oo tirkiyoobi bay ahaayeen sideed iyo toban kun bay noqonayaan qiyaasta uu maalin soo jeediyey ahayd shan iyo soddon litir qofkii marka loo qeybiyo shan boqol oo kun oo qof noqonaysa haddii dadweynuhu qorshe samaystaan oo dowladdii aynu isugu wada tagno oo biyaha sidii madaxdii hore ay u sheegtay aada loo isticmaalayo ee aan loo baahan in cabitaanka ahayn loo isticmaalo kuwa cabitaan loo isticmaalo qofkii ilaa shan iyo labaatan lagu soo ururiyo mitir toddoba boqol oo kun bay dadkaas gaarayaan ay biyo gaarayaan waxaa kaloo iyana muhiim ah oo habeen dhowaan maaliya hawsha ka shirinay uu ii sheegay in magaalada shiftis loo samayn doono oo meelaha ay biyuhu gaarayeen ila magaalada xaggan ay biyuhu ka tagaan excesska ugu badan dhinaca galbeedka dadka degan baa leh markaas siday goobihii kale u gaaraan koonfurta Hargeysa bariga Hargeysa meelahaas kale u gaaraan inta ay gaari karaan in loo sameynayo kooto oo qaar laga joojinayo qaar ay u soconayaan marka dhul badanba insha allahu biyuhu gaari doonaan aanay hore u gaari jirin wixii dambe inoo qabiya aana dee waynu qabsan doonaa si tanba u qabsanay baynu u qabsan doonaa sidii la sheegay waxaas inagana halkan uga mahadcelinay dadka muxusiniinta ay ka qayb qaatay ninkii ilaa hanti baan bixinayaa oo badan magacaygana ha la qariyo waa dardaarankii nebigu haystaa calayhi salaatu wasalaamu rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam toddoba qof ayaa ilaahay jannada harkiisa hidhiya maalinta qiyaamaha uu harkiisa hadhiya sabcatan yudillihum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh toddobadaa waxaa ka mid ah rajulun tasadaqa bisadaqatin faahfaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh waxaa la gaadhsiiyey sadaqadu bixinayo inaanay bixdiisu ogaan tamidigtiisu bixinayso
marka ninkaasu qalbigiisa ku qabsado sidaa uu isu qariyay inuu noqonayo toddobaad ka mid noqonayo carshiga Ilaahay harsanaya maalinta qiyaamaha taas waa taa waxaan intaa ku darayaa biyaha guud ahaan dalka xukuumaddan xoog weyn bay saartay madaxweynuhu priority number one buu ka dhigay dhammaan hay-adaha dowladdana uu ku wada amray in dalka biyaha laga haqabtiro wixii taalkeenna aan waxba lagala hadhin waxaan markaa idiin sheegayaa dhaqaaq badan oo biyo ah oo aad dalka ka aragtaan waxay ku salaysan tahay boolsiga uu xukuumadda madaxweynuhu hogaamiya ay dejisay waxaana rajaynayaa insha allahu sanawaadka soo socda in biyo badan dad badan ay gaari doonaan odhan maayo waynu ka xaqabeelaynaayo hadde awooddeenna waa naqaanaa laakiin inay aad u kordhi doonaan sidaa hargeysaba saddex laab ay u korodhay inay saddex laab iyo afar laab iyana ay kordhi doonaan dhowr tusaale kabamar markaa idin siinayaa mid waxa weeyaan tobankii sane u dambeeyey ama koobi tobankii sane u dambeeyey ee weliba waa intii xisbiga kulmiya uu talada hayo waa wada garanaysaan ceelasha dalka ku kordhay waa 500 oo ceelal oo dhaadheer baa dalka ku kordhay dalkana waxaa ka jira ceelal iminka 500 iyo 700 iyo 800 boqolkiiba 900 in ku dhow baa ceelasha kordhay tobankaas sanado ceelasha dhaadheer ee dalku marka waa statisticska yaala ee rasmiga ah magaalooyinka aad ka garanaysaa hargeysa oo kale iminka dee 120 ceel oo dhaadheer baa laga cabiyaa waxaa laga yaabaa maanta inay 4-5 ahaayeen ama 6 burco oo kale magaalooyinka ugu ceelasha badan le maanta 23 bay leedahay maalintaa 5 ceel bay lahayd marka sidaas uu miyiguna uga socdaa uga jaan qaadaya marka dee wixii jira xaqiiqada ahay la taabanayo dee faan ma ahay waa dee la sheeganayaa waayo dee intaa waa la ismaagaya waxaa maydu qaban baa nabana la leeyahay waxaanu qabanay waa inaanu sheegnaa taasina waa taa waxaanay kaloo dee faan u ahayn rasuulka calayhi salaatu wasalaam culimmadu baa yaab muslimaanta ninka ugu cadiga isla soo taagay waa maxay sheekh baana aniga laftigay marka wuxuu yidhi anaa sayidu waladu aadam maalinta qiyaame anaa sayidu waladu aadam bil walaa fakhra reer nebi aadam sayidkooda anaa yidhi maalinta qiyaame faanna maaha bil inaanu ceelo 7 dalka ugu nimi hadaanu kulmiyo nahayo maantana 570 ay marayaan dee waa taariikh dalkuna 19 sanadood inuu jirinay dhowr iyo 3 sanadood buu jiray taasuna waa taa talabaad waxaa yana socdaa dhaamam waaweyn oo badankooda miisaaniyadda qaranka ku jiraan oo qorshihii la bedelay dhaamkii yaryaraa ee iska 5,700,000 iyo qaadi jiray mitri kiyubig 100,000 iyo 200,000 qaadaya oo mitri kiyubig ama 500,000 ilaa 600,000 oo foosto oo xilli roobaadka hadduu yaraado oo xilli la waayo xilliga kale gaadhsiin kara hadda dalka waxaa ka socda ilaa 6 dhaam oo waaweyn kii boorowin loogu talagalay isaga waxaanu ku xoojinay meesha biyaha akufaarka biyaha boorowin laga siiyey eriyada camuud oo artificial recharge aan ugu sameynaynay si biyaha ay u qabtaan oo biyaha undergarow waterkaya dhulka hoostiisa ay biyaha u dejiyaan laakiin gobollada kale hargeysa waxaa iminka ka socdaa beligubadli wuxuu ka socdaa ood weyne wuxuu ka socdaa xaaji saalax wuxuu ka socdaa caynaba wuxuu ka socdaa meesha la yidhaahdo ceelaf weyn sanadkana kuwo kale oo saasoo kale waaweyn baa qorshaysan dhammaan waxaasi miisaaniyadda qaranka ay ku jiraan waxay ku jiraan cashuurtii dalka laga waruuriyey waana siyaasadda iyo qorshihii xukuumadda uu madaxweynuhu hogaamiyo waana dadaalka la doonayo dadka in biyihiisa sare loogu soo qaado intaana haddaan intaa ku dhaafo waxaan kelmid odhanayaa meeshan aynu joogno geedeedle iyo eeriyadan horehaadley iyo ilaa degmadasa daarasalaam dad badan baa degan waa dhul deedda degan yahay oo deegaan dad muwaadiniina baa lahaa oo dee deegaamadoodii ay tahay waxay dee inay beero samaystaan inay ceelala soo baxaan inay hantidooda maal gashadaan waxaasoo dhan dee waa deegaankoodii xaq bay u leeyihin laakiin xukuumaddu waxay ka mamnuucday inay dhammaan dhulkaa ceel dheer laga qodo dhammaanna way ku qanceen oo qof kuni amarkii la siiyey buu khilaafin aniga intaas oo guddiyo iyo odayaalaba igu yimaado deegaanka socda ceel noo ogolow amarkii dowladdu baan tusaa
waxay tusaale u tahay dad badan oo marka ama seera la sameynayo ama meel biyo laga qodayo ama dhaam laga sameynayo deegaankii loo qodayo oo ku booqan waxa laga yaabaa 3-4 qof oo meesha wax ku leenay karaysi sameeyaan xasaradii meesha ka dhacdo shaqadii dawladda ay soo taagaan boqolaal kun oo kale ka faa'iideysan lahaana ay dhib ku noqoto taa markaas casharada reer geedi ee deegaanka waxa laga barto danta guudna laga horeysiiyo dul badan baan doonaynaa inaan qorsheyno dhaawam ka sameyno oo weliba dhaawamka iminka aan doonayno sistamkan cusub ee iminka loo sameeyey gebilayo kale ee madaxweynuhu hirgeliyey inaan u sameyno sahan badan baan wadnaa dul badan baa la tigi doonaa dadku ha soo dhoweeyaan qaana ka qayb qaataan meelaha aan tigi doonno ee kulley madaxweynuhu saaka noo diray waxaa ka mid ahaa kala gooyey oo deegaanka koonfurta hargeysa oo sahan aan ka soo qaadi doono marka har insha Allah dul badan baan biyaha gaarsiin doonaa intaa waxaan ku darayaa madaxweynuhu safar dheer buu galay 3 ka hor waxaan ka soo bilownay gebi dhowrame dhammaan ugu waa la socday waxaa dadweynaha iyagoo public baa toos lagu qudbadeynayay jaamacadaha laga hadlayay fagaarayaal baa laga hadlayay soo dhoweyn ummad malaayiin baa saa loo dhex mushaaxayay oo madaxweynuhu saa u salaamayay raali tu raali bay ahayd markaan tiriyey goobihii aan boorima ka soo bilaabay ilaa iyo dila ilaa gebiley ilaa iyo wadada dacar burug iyo sheekh abdaal iyo berbera iyo sheekh iyo qoyta burco ood weyne meesha la yidhaahdo ceel xume inaaf madoobe wadaamago caynaba oo dhowr meelood ahayd oog iyagoodi arhi cadayse laas caanood 3 meelood ahayd ilaa tukarag waxaa ahayd inta jeer ee fagaare madaxweynuhu ka hadlayay goob dadku isugu yimid 23 goobood ba waxa intaa dheeraa shirarka sidan oo kale ah ee furnaaya TV-yada ka wada daawanaysay waxa intaa dheeraa jaamacadaha ardayda loo wada tagay waxa waxaas dhan soo qaadanaya niman maalin dhowrto ka hadlayay meel dalka ka baxsano mooyo Sri Lanka iyo meel ahayd salaam ba ahayd oo weliba qaar dhammaan naga sii tageen oo yar naga sii maqnaayeen kulmiyihii dowladda ka mid ahayeen baa waxay yidhahdeen madaxweynuhu dadka ma hor yimaadeen sidii siyaad baruu afisiyooni kasoo dhex qudbadeynay xero ciidan ummadda intaa leeg ee 25-ka cisho aanu goob walba isla taagnay madaxweynuhu dadku saa u dhex mushaaxay ma afisiyooni bale ku sii fogaan maayo laakiin waxaan leeyahay marka dee waa la istuurtuurayaa istuurtuurku dee markuu marag leeyahay ilaa nin weyn baa togolaysa soo taagayay iyo markaa aanu marqaati lahayn dee kala barta taana intaasaa ku dhaafayaa ku sii fogaan maayo